socdaalkan ay maantay ku tageen kastamka tuur dibi oo 7 kilometir dhanka Itoobiya ka xiga degmada Goldogob ee gobolka Mudug waftiis ugu jira wasiir ka tirsan Puntland xildhibaano iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Puntland oo horkacayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shirax Haaji Faarax ayaa u jeedkiisu ahaa sidii loo hirgelin lahaa kastamada u dhaxayn doona Puntland iyo Itoobiya wafdiga oo u horkacayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa markay ka soo laabteen kastamka tuur dibi ee degmada Goldogob waxa ay kormeer ku tageen kastamka labaad ee u dhaxeeya Puntland iyo Itoobiya kaasoo laga hirgelin doono inta u dhaxaysa Gambare iyo tuulada Bandar Salaam oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug mas'uuliyiintii isugu jiray wasiirada xildhibaanada ka tirsan Puntland iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Puntland Asmalaash ayaa markay tageen tuulada Bandar Salaam waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha tuuladaasi Nabadoono Arday Haween cutubyo ka tirsan ciidamada tuulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada tuuladaasi safiirka Itoobiya u fadhiya Puntland Asmalaash ayaa sheegay in kastamka laga furo inta u dhaxaysa Gambare iyo Bandar Salaam ay ku haboon tahay sheegayna inay dani ugu jirto labada dowladood in kastamka labaad laga furo inta u dhaxaysa tuulada Bandar Salaam iyo Gambare awna yallanbat dagmo badar salaam na gambare makakal no minigenyo selezihim betemesasay twat ndayeno yenyawum lemayet chilenal lehulotu mengistatna lehulotu hizboch wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shirax Haaji Faarax ayaa sheegay in shacabka iyo dawladda Puntland dakhliga ka soo baxa dekada boosaaso ay u iibgeyn doonaan kastamka labaad ee laga hirgelin doono inta u dhaxaysa Gambare iyo tuulada Bandar Salaam anaga hadaan reer Puntland productskan adduunka ka keenno ne waxaan u iibgeynayna kuwa dalka gudihiisa ka soo baxa sida kaluunka iyo cusbada iyo productks kale oo ilaahay ku muujiyay reer Puntland waxaan jecel lahayn inaan dalka aan ilaa 406 milyan inaan u iibgeyno waxaan hubaa ganacsigeena ee dhaqaaleena kor u kacayo sidoo kale iyagu waxay gadaan haraga waxay gadaan bunka waxay gadaan maxaan ku raab birta oo inaga markii hore scrap line oo ka qaato soo noqoshadan ay noo keenaan birta lagu dhiso guriyaha iyo wixii la mid ah waxaan leenahay kastamkaano muhiimad weyn buu leeyahay kormeerkan ay maanta ku tageen degmada Goldogob ee gobolka Mudug wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shirax Haaji Faarax ayaa waxa uu noqonayaa safarkii labaad ee ay ku tagaan degmadaasi Kaysa Moosa Cali Television Universal Garab.